كدلنيرة ahaan ugu horeen waxaa jecleystay waxaa jirto dhalinyaradeen badankood waxyaabo ay ku kadsoomaan markay ay tagaan qurbaha markuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u fududeeyo qurbaha ay tagaan waxyaabo badan ku kadsoomaan oo kamid qofka markuu qof Afrika noloshiisa ku bedeli waayay ama Afrika wax ku qabsan waayay way adag tahay inuu qofku wax ku qabsado markuu qurbaha tago tusaale qofna waxa laga yaabaa maanta waxbarasho inuu joojiyo xirfad noloshiisa u baran lahaa inuu joojiyo asoo sameeynaya ama dhahay eedeen hatta hadaa wax bartay maxay ii taray wadankan shaqo ma taalo qofna waxa laga yaabaa labiska riyadiisa iyo wax intoo gishto oo sameesto maqaayadaha intoo aado kafeeyada aado waxa sameyn doona marka qurbaha tago sidoo kale gabdhaheen qaladaadka ugu badan ee galaan inaysan labisanin inay maanta dhan fikirto sariirteeda ay saaran tahay marka ay ku aragto Pinterest inay maxaa lahaa kiyaga isticmaalo ama maalinta wadanka jeclahay tagaa xiran doona waxaan arkaa niyad aad iyo aad u far badan oo dhalinyaradeen soo weerartay dhan walba ka soo weerartay gaar ahaan markay ku nool yihiin Afrika inay niyad ka jabaan inaysan tilaabo qaadin inaysan xirfad sii baranin jaamacad inaysan sii dhiganin ee dhahaan lacag ku bixin xataa maxay taray gaar ahaan jiilka maanta ka soo qalin jabi iskuulada dhamaadka marka ay duwaykaada diidayaan maxay taray horteena wax lagu qabsan waayay dhalinyarada waxa laga dhaadhicin nolosha marka waxa raba video ina uga hadlo qof walba maanta intoosan qurbad tag ama Soomaaliya joogo ama qurbanaas joogo ama sida Eeshiidaan oo kala waxbarasho meelahan u imaado Afrika inta joogto noloshaada aad wax ka bedelin waliga alhan noloshaada wax ka bedeli doontid ma diidan inaan yeesid ina qurba aadid sidoo kale ma diidan ina passport soo qaad maanta oo darabna ina passport international helno meel baad karno dunida ka aadno xaqiiqada waxay tahay anaka wax u maleynay expectation kan aad iyo aad ugu duwanta tusaale waxa soo qaadanay Ilaahay ku qadaray meeshii waa tagtay dad badan oo qurbaha maanta tageen markayna dhaxaan markay nolosha si loo maleynay maaha may marka imaada anna ka wardoona eragaas inta badan isticmaalna badanku dadku way ku kadsoomaan xitaa lacag hadii ay qof dadaal badan iyo juhdi badan marka shaqooyinkaaga wax walba ay heshid waxa diris la ahaan doonta murugadii walbahaarki iyo walwalki inta dhihi jirtay qaarada madow marka joogtay waxa baratidna baaskaaga naqanayaan adoo shaqeysanaysid income ku film soo galaayo haddana waxa dareemi doontaa caajis culays aad iyo aad far badan nolosha inay koonta shaqo nolosha waxay tahay qaabkee waxaan ugu survive garoobi kartaa marka la tago qurbaha bil xaqiiqa marka la fiiriyo laakiin qofka maanta markuu fursad haysto oo meeshan shaqo la'aan tahay oo joogo cidna ma ka xigtina inta joogtid Afrika ama inta joogtid Asia ina naftaada maalgelisid adiga ismaalgashatid waxyaabo wanaagsan aabratid bili hadii qurbaha Allah subhanahu wa ta'ala uu ku qadar aatagtid naqatid qab diyaarsan ka bixi karo wax walba noloshiisa ku soo kordhin karo noloshiisa horumarin karo maxaa noo diidina asaas sameeyno maanta wax ka bilaw waxa rajeynaa video noloshan wax badan ka bedeli doono hadii la cala qol wax badan ay ku xiran tahay da'daada inta ugu badan ee ka soo dhuntay dhalinyarnimadana ma aha wax la helo qof walba yar oo da'da oo soo gaarin dhalinyarnimada wuxuu hamiyaa goormee gaari doontaan waqtigan dahabiga qof walba waayeel noqdan wuxuu u shalaayo xilliga dhalinyarnimadiisa fadhiga ka kacno dhalinyarnimadana ka faa'iideysano inta maxalla Afrikadana ama Eeshiidana aad joogno quruxdeena nafteena waxbarashadeena xirfadeena ka shaqeysano maanta bilaaw ina naftaada horumarsiisid naftaada baratid shakhsiyadaada qurxisid quruxdaada ka shaqeysid sidoo kale maxalla xirfado wax allaale wixii noloshaada ku horumarsiin karta aad baratid fiirinayna maxalla wax mustaqbalka imaan doono hadda ka fikir ma ogid wax nolosha qabsan doono ma ogid dad badan maanta waxa laga yaabaa in videogan daawan doona 10 sano 20 sano ku dhawaad heestaan maxaa lahaa buufis waqtigaaga inta ugu badan aad ku dhimisay fikir walwal iyo murug aad murgays mustaqbalka waxa gacanta ku Allah subhanahu wa ta'ala doorashada nolosheena waxa iskale Ilaahay marka laga soo tago anaka ina dooran wax wanaagsan ina dooran wax qurux badan ina dooran horumar mid adduunyo mid aakhiro waxa ku jirta Ilaahay ka soo gacantaada naqo qof naftiisa horumariyo dadkiisa horumariyo diintiisa iyo shakhsiyadiisa iyo quruxdiisa horumariyo Ilaahay subhanahu wa ta'ala dhamaantan hanaga raal video waxa ugu talagalay qof walba dhalinyaro ah maanta ku jiro qol mugdi ah wax walba u joojiyay marka qurbaha taga qabsan doona qurbaha ciyaar ma ahan dheedeel ma ahan igu soo orod ma ahan waan ku kadsoomi doontaa maanta hadaan qaweysi naftiisa survive gareeyo ama naftiisa wax baro ama naftiisa maxalla ku soo kordhiyo xirfad wax allaal wixii doontaa aato waxa baran kartaa wax walba naftaada number 1 ka dhig shakhsiyadaada baro maanta bilaaw ina isqurxisid labisatid wixii naftaada ay jeceshahay aad sameeysid dhalinyarnimada ma soo laabato waqtigan adduunka qof waqti gada kara ama time gada kara ma lahan yeesan ka dhumin waqtigaaga qafa qurbaha qafa qaarada madow Afrika wax ku sameeysan inuu qurbaha ku sameeysto aad ay u egtahay meeqa qafa videogan daawan doonto in markay qurbaha tageen ku kadsoo mawduucan inta badan zaid ma looga hadlo waxa jeclaysta maanta inaan ka hadlo sidoo kale ay ku baraarugaan dhammaan dhalinyaradeen Soomaaliyeed Ilaahay subhanahu wa ta'ala nolosha noo fududeeyo videogan waxa rajeynaa wax badan ka faa'iido doontiin qof walba buufseen la share garee si maxalla oo dareemin niyad degan hani iloobin istighfaartii saliga nabiga si Ilaahay niyadaada ugu dejiyo
safarka aad rabtidna aa u heshid wax walba niyadaada ku jirna aa u heshid ku dhahayo waxaaga tanaasul safaradaada tanaasul mustaqbalkaaga tanaasul laakiin waxaa rabo waxaa waaye in aa naftaada mar walba number 1 ka dhigtid wax walba naftaada wax kusoo kordhinayna maanta aa bilowd aa samaysid ilaahay subxaanahu wa tacaala na kula garab ana ka quusanin naxariista allah subxaanahu wa tacaala khayrkii wanaag ilaahay subxaanahu wa tacaala hana wada waafajiyo waxaan idin rajeeyay khayr iyo wanaag fara badan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh